saddexdi sano la soo dhaafay waxa hakad galay tartamihii ciyaaraha ee lagu qaban jiray xarunta degmada Wadajir kadib qarax xoogan oo ka dhacay degmada 20kii bishii Juun sanad 2017kii asaati maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada reer Wadajir iyo maamulka degmada ayaa ka gulgaaray in ay dib u dhis ku sameeyaan xarunta degmada sidoo kalena garoonka ciyaaraha dib u soo celiyaan dumiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa xarig ka jiray garoonka ciyaaraha degmada Wadajir sidoo kale gudoomiyaha dhagax dhigay mashruuc lagu fulin doono xarunta degmada kaasi oo lagu balaarinayo adeegyada aasaasiga ah bulshada munaasabada xarig jarka waxa haadir ahaa boqolaal dadweynaha ka soo qayb galay munaasabada sidoo kale waxa haadir ahaa xubno ka tirsan maamulka degmada Wadajir ugarantii waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir u mahadceliyay bulshadii qaybta weyn ka qaatay dayactirka iyo qurxinta xarunta degmada iyo garoonka ciyaaraha maanta waxa ay noo ah maalin farxad ah maalin taariikhi ah inoo gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho oo xarig jar inooga sameeyo garoonka sportiska iyo xafiiskaba oo bulshada reer Wadajir gaar ahaan ganacsatada ee si salqaan ah ay ugu dhisteen ayaga ayagoon cid kale wax taakuleyn ah ka helin waa farxad weyn oo lama ilaabaan ay noo tahay waqtigoo gaaban awgii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ugu horreyn gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhiirigelintaas iyo taladaasba ina siiyey second guddigii hawshaas qabtay oo gudoominaya gudoomiye kuxeenka arrimaha bulshada xogayaha degmada Wadajir iyo xubno badan oo aada u firfircoon ay ka mid yihiin waxaan rabaa gudoomiye inaan hortaada uga mahad celiyo gudoomiyaha ururka dhallinyarada gudoomiyaha sportiska xogayaha sportiska abshir cali culow oo xaqiiqatan door lama ilaabaana ka qaatay sida uu garoonkan u dhismi lahay taliyaha saldhigga inkastoo maamulku dhammaan ay hawshaas u wada hoolnaayeen intaas laakiin si gaar ahaan rabaa inaan hortaada ugu mahad celiyo ugu dambeyntii waxaa munaasabadda xarig jarka soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir sidoo kale u mahad celiyey qabaha kala duwan ee bulshada degmada Wadajir iyo hoggaanka u ah maamulka degmada Wadajir waxaan halkan uga mahad celinayaa gudoomiyaha degmada iyo tiimka ama kooxda uu sheegay inay halkan kaalin muuqata ka qaataan dib u dhiskeeda runtii bulsho marka ay meel joogaan waxaan ognahay inay xagga dadaalka ay u kala horeeyaan shakhsiyaadkii qaybta muuqatay ama kaalinta muuqata ka qaatay ayuu noo sheegay gudoomiyuhu hawl lagu guuleystay haddaad aragtana waa xaqiiq in shakhsiyaad si gaara ay ugu dhabar adeegeen intaas ayaan fahmi karnaa hawl kasta oo bulshada loo qabanayo waxaa loo baahan yahay in sidaan oo kale loogu goobto la isugu tago bulshadu deegaankan ayaa isxilqaan ku dhistay aan la rajaynayo in qaybaha hadda aan dhagax dhignay oo xafiisaha ururka haweenka uu ka mid yahay in sidaas oo kale isxilqaan ay ku dhisan doonaan sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo gudoomiyaha sportiga gobolka oo runtii ka mid ah shakhsiyaadka gudoomiyaha degmadu oo hortiina ku ammaanay si muuqatana kaalin lama ilaawaan ah ka soo qaatay suuragelinta garoonkan iyo barbaarinta bahda isboortiga degmada ma ahan degmada Wadajir oo kaliya balse wuxuu soo saaraa bahda isboortiga gobolka Banaadir taasina waa uga mahadcelinayaa si gaara dhammaan mas-uuliyiinta nagala soo qayb gala munaasabaddan waxaan leeyahay hambalyo waxaa idiin furmay garoonkiinnii ciyaaraha waa bilicsan yahay waad u jeediin ha u ogolaanina fadlan ha u ogolaanina inuu cadowgu mar kale idinka dumiyo cabdikariin ciise shabeelle TV Muqdisho